warkii oofitsan qaramada midoobay ayaa waxay cambaareysay jabintii cunaqabanteynta hubka ee saarnayd dalalka Soomaaliya iyo Eritrea. Warbixintaasna waxa inoo haysa Jamiilo Xasan Garuun. Jamciyadda qaramada midoobay ayaa sheegtay in la jabiyay cunaqabanteynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo Eritrea kadib go'aan ay isku raaceen dhammaan xubnaha 15ka ee golaha amniga qaramada midoobay. Ayaa lagu cambaaray hubka oo sheegay inay ku sii qulqulayaan labada dal ee Soomaaliya iyo Eritrea, sida warbixinta lagu sheegay, kaas oo sababay karaba ay dhaheen khatar dhanka amniga oo soo food saartay guud ahaan gobolka. Golaha ayaa sheegay inaan waxba laga bedelin doonin cunaqabateynta dhanka hubka ah ee saaran Soomaaliya iyo Eritrea, balse waxaa la cadeeyay in laga markaasi khafiifiyay dowladda Soomaaliya oo markaasi ay la soo dayi karto qalab ciidan iyo weliba sidoo kale taageero tababaro la siiyo ciidamada Soomaaliya ilaa inta laga gaaray 6da bisha Juun ee sanadka 2014ka. Dhanka kale, qaramada midoobay ayaa walaac ka muujiyay dhoofinta dhuxusha ee ka socota Soomaaliya, iyagoo markaasi yiri haddii ay sii socoto dhoofinta dhuxusha waxa ay keeni doontaa jaridda dhirta goobo markaasi lama degaan ka dhigi doono dhul gaaraya 1,550 square kilometers oo ka weyn dhulka ay ku fadhido magaalada Houston ee gobolka Texas ee waddanka Mareykanka, sida lagu sheegay warbixinta. Balse waxay raaceen in ay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii ku xadgudubta xayiraadda saaran dhoofinta dhuxusha ee Soomaaliya. Waxaa kale oo goluhu ay go'aansaday inay waqti u kordhiyaan guddiga kormeerayaasha cunaqabateynta saaran Soomaaliya Eritrea ilaa iyo November 25 sanadka 2014. Ugu dambeyntii, golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa ammaanay horumarkaasi siyaasadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tallaabsatay, kaasoo ay ku sheegeen tilaabo horusocod ah. Golaha wasiirada ee Soomaaliya oo maanta kulankoodii caadiga ahaa yeeshay ayaa waxay kaga hadleen qodobo ay ka mid yihiin habacsanaanta ka muuqatay dhanka ammaanka maalmihii la soo dhaafay, iyo sidoo kale in loo qoro mushaharaad ciidamada dalka iyo qodobo kale. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankoodii Khamiis lahaa oo maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho uu jirgudoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa ay kaga hadleen xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho oo maalmihii la soo dhaafay laga dareemayay habacsanaan baahsan. Waxaana xubnaha golaha wasiirada ay warbixin ka dhageysteen wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo faahfaahin ka bixiyay sida ay tahay haatan xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho. Golaha ayaa isku raacay in mushaar joogto ah loo bilaabo ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Waxaana dhinaca kale, golaha wasiirada ay kulankooda maanta warbixin uga dhageysteen guddoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya, iyagoona isla soo hadal qaaday eedeyntii dhowaan qaramada midoobay ay u jeedisay dowladda Soomaaliya ee ku aadaneed in la musuqmaasuqay lacaga badan oo ay lahayd dowladda Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo kulanka kadib la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay kulanka maanta iyo waxyaabaha golaha wasiirada ay ka hadleen. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ayaa aad u faahfaahiyay arrintaas. Waxa uu sheegay in runtii ay dareensan yihiin dhibaatooyinka jira, laakiin haddana ay jirto in si weyn loo xakameeyey ammaanka guud ee magaalada Muqdisho iyo meelo fara badan oo dalka ka mid ah. Dhibaatooyinka dhinaca bam gacmeedka ahna inkastoo ay jiraan, haddana qorshayaasha iyo arrimaha amniga inay wax badan iska bedeli doonaan. Waxa ugu weyn oo aan jeclahay inaan maanta idin la qaybsado in dowladda Soomaaliyeed ay markii ugu horreysay ku guuleysatay inay bilowdo mushahar iyadoo ay siinayso maaragtay ciidanka Soomaaliyeed mushaharkaas oo noqon doona $160 oo ciidanka xoogga Soomaaliyeed bilayska iyo nabad sugidaba. Waxaana uu ahaa runtii qorsho ay in badan ka shaqeynaysay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha. Waxaana la oran karaa waa arrin guul ah. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya waxaa sidoo kale kulankoodii maanta ay ku ansixiyeen heshiis ay wada gaareen wasaaradda kheyraadka iyo shirkad ajnabiya oo qaabilsan dhinaca kalluumaysiga. Golaha wasiiradu waxa ay maanta ansixiyeen heshiis adeeg oo dhexmari doona wasaaradda kheyraadka iyo hay-adda lagu magacaabo Fish Guard oo fadhigeedu uu yahay magaalada London. Hay-addaas iyo wasaaradda kheyraadku waxay iska kaashan doonaan arrimaha dhinaca kalluumaysiga iyo tababaro loo fidiyo ciidanka dhinaca badda Soomaaliyeed. Waxaana ay qayb ka tahay maalgashiga iyo abuuritaanka ilo dhaqaale. Ugu dambeyntii ayaa golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya waxay magacaabeen agaasimaha hay-adda qaranka ee horumarinta hay-adaha dowladda, waxaana jagadaasi loo magacaabay Ambassador Cabdi Sheekh Axmed, iyadoona kulanka golaha wasiirada kadib xilli uu la hadlayay saxaafadda uu faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha uu qaban doono.
marka hay'adan ama agaasinkan maanta la abuuray wuxuu hordhac u yahay ama uu noqon doonaa mas'uuliyad ka qaadi doona sidii si dhab ah loogu howlgeli lahaa in tayada hay'adaha dowladda la horumaro loogu mariyo أحمد نور علي محمد يونيفرسال تي كلن أيشين قدق جناسيه إيه برلمان كصومالية إيه جناساتو أيه واحد لقوق بتاعي حرونت قلها شعب كإيه مجانا ده مقدسه إيه دلوقة هلاي إن مركزي جناساتو ده قريبون كقطان هرو مركز دلكا أما أي مالكش وين كصميان سلمان جمال سعيد أيه ورك وحكة صدر أيه مجانا ده مقدسه كلن كان أيه أودح أيه قدق جناسيه إيه برلمان كصومالية يوليبا جناساتو كلها قلنا مجانا ده مقدسه عاصمة دلكا صومالية waxana kulankan lagu qabtay xarunta golaha baarlamaanka ee golaha shacabiga ee magaalada Muqdisho hawjeedka kulankan ayaa ahaa mid wada tashi ah waxana diirada lagu saarayay xeerka maalgashiga oo hadda horyaala mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ka soo dhawaanaya ansixiyana xubnaha golaha wasiirada ee dawladda Soomaaliya ganacsatadii ka qayb gashay kulankan maanta ayaa ka hadlay qodobo badan oo ku jira xeerkani in loo baahan yahay in wax ka bedel lagu sameeyo ayagoona dhinaca kale codsaday in ganacsatada Soomaaliyeed mudnaanta koowaad la siiyo iyo in la ogaado tirada shaqaalaha Soomaaliyeed ee ka shaqeynaya shirkadaha shisheeye maxay tahay marka kambanigu marka uu asagu wadanka yimaado oo uu howl ka bilaabo asaga naftirkiisa waajibaad ka fuulaya maxay tahay wax loo baahan yahay shuruudahaas inay si cad uga muuqdaan waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ay wadanka shaqaaleynta tirada nambarka ay shaqaaleynayaan iyo fursada la siinayo inay isku xirnaato wax loo baahan yahay xirfada ay leeyihiin kambaniyadu inay u gudbin karaan ummadda Soomaaliyeed si bari kamaalin xirfadaas wadanku uu u dhaxlo in xeerkani uu helo janis fiican oo mugli oon la dedejinin taasi oo lagu daraaseeyo si fiican loogu akhriyo si fiican loogu diyaariyo si uu noqdo mid ka turjuma danta laga leeyahay oo macnihiisu yahay in uu horumarka dhaqan dhaqaale ee wadankani uu horseedo intaasi kadib ayaa waxaa isna dhankiisa ka hadlay gudoomiyaha guddiga ganacsiga Cabdullaahi Jaamac sharciyan marka haddaan idin koobo ujeedadiisu waxa weeye wuxuu xeerinayaa sidii Soomaaliya ay u heli lahayd hanti dibad ka timaada ilaa hantida xooggeeda caalamka ku tartamayo oo gaaraysa trillions waxaa lagu soo kala jeedinayaa dal waliba dalka kale intuu ka imkaaniyaad badan yahay ama uu ka sharci fiican yahay ama uu ka daryeel og yahay dadka xoolaha wata saas ayaa marka lagu soo kala jeedinayaa waa lagu tartamayaa Afrika ku tartamaysa Asia ku tartamaysa xeerkani maalgashiga shisheeye ayaa waxaa soo gudbisay wasaaradda ganacsiga ee dowladda Soomaaliya waxaana sharcigan loogu talagalay in lagu maareeyo arrimaha maalgelinta shisheeye oo afka qalaad lagu yiraahdo Foreign Investment Law waxaana sharcigan uu si qoto dheer u qeexiyaa arrimaha ganacsiga iyo waliba maalgashiga shisheeye Salmaan Jamal Saciid TV ga caalamiga Universal magaalada Muqdisho وقال يا وحجرت كسو جيدا قبل كساحل أيام ما تشر جرائد أو كوكب تين مجال هذا هرجيسا وح أي شرع دركوت المامينا قوله دوان لقى جدا وقاي مجال هذا هرجيسا اللي هو مجا دري أقولها وضع تشجع إيه توزن تقرنك عبد الرشيد عبد الوهاب يا وركا وحكسو دري هرجيسا وقال وحجرت كسو جيدا دجان كقبل كساحل oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay shirka jaraa'id u jeedadeeyso hayde iyagoo ka soo horjeeday isla markaana sharci darro ku tilmaamay golihii dhawaan ay ku dhawaaqeen xubna siyaasiyiin iyo xildhibaan isugu jira kaasi oo ahaa golaha wada tashiga toosinta qaranka iyagoo arrimaha ka hadlayna waxay yiraahdeen nimanka saddex gol qaran baa jira nimanka oo ayaashay isku magacaabay gola afraad deshal soo soo bayad bannu annagu hadalan ognahay maaha waxaan leenahay waxa tihiin markii siyaasiinta ahaa waxa tihiin markii wadanka soo halgamay waxa tihiin markii duqeyda ahaa waxa weeye hadalkaasi hadal in naqabta idinna idinku manaasiba dowlad mahadna in noqabta umad ahaanna in noqabta maaha sida aynu ognahay reer Soomaaliland dewe ogihiin wadankani wadan de Soomaaliland la yiraahdo weeye sharci buu leeyahay golayaal qaran buu leeyahay ta saddexda gola qaran golaha fulinta iyo labada sharci dejinta saddexda ay oo distoriya baynu ognahay oo aanu leenahay waxaan maqlaynay beryahanba gola kale oo afraad oo hadii beedmayo ayaa la sheegayaa waxaan leenahay odayaasha arrinka keenay horta marka hore waxa tiin odayaashii dalka odayaal sharaf labaatiin
dalkan Soomaaliland waxa ka mudantiin sharaf qiimana waa kula haydeen walaalayaal idin kamaanaan fadhiin iyo ilmaade reeyal arin idinkoo dalkan dadkii wax ka dhisay aha dadkii u soo halgamay aha dalkan dadkii tiirarkii ku tagnaa idinkoo kamid aha sharciiga dalka u yaalana ragii dejiyay aa kamid ahaydeen maanta idin kamaanaan filan golo aan distoorka inoogu jiro shuruucda dalka inoogu jirin baan ku baaqayna وروحنا ودان لاتي ما دان ماشي كلا وحدة ما ركت يا دالة يا رادة سورك وقول لي ما هبليد ما نشرتو صدق حسون بشري ميلا برادي دين كايدي تينا دين احكي لك وريك تنبال هاي ديني ما يا عينينا عبر تميل وبوالي دين كايدر هلية ودياسي ودك وسو هالقمي ايه تحلا ايه تيرر كينا تيه كمد باهي ده تهدى نحن كان وحلو اكتو الدمس وحلو الدمين ايو عبد الرشيد عبد الوهاب حسين تيفيق عالميقى يونيفرسال هرقيسا وفدي كسا وضي الرير يروب ايا واحا ايقارين مقالة قروة اي حرون تمامون قبلية كابوتلان هركاسنا وحيكونا كلاقاتين مدحوينا مامور كاسي عبد الرحمن فرولي اي مدحسر وكترسان مامور كاسي وركاسنا وحا قروة انو قصو دري وعمر محمد صوماني وفدقان او هقامين ايي وكيلكا ارور كاميدوغا يروبوقا بلسان افريكا اي مسترنيك وستيكو دا يا مانتا سو قاري مقالة قروة اي حرون تدولد بنتلان xarunta madaxtooyada ee magaalada Garoowe ayaa waxa wafoodan ku soo dhaweeyay madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Farole ku xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada Puntland soo dhaweyn iyo isgacanqaad dheer kadib ayaa waxay xubnaha wafooda ka socotay midowga Yurub iyo madaxda Puntland ay qaateen shir dheer oo saxaafadda ay dibadda ka joogtay iyadoo ay ku lafagureen arrimo dhowr ah oo salka ku haya xaaladda dalka Soomaaliya iyo tan ka jira Puntland haddaba markii uu shirkan soo dhamaaday kadib waxay madaxdaasi si wada jir ah xarunta madaxtooyada Puntland ugu qabteen shir jiraa'id iyaga oo faahfaahin ka bixiyay waxyaabahii ay diirada ku saareen isla markaana ka soo baxay shirkan ay maanta ku yeesheen xarunta madaxtooyada Puntland ee Garoowe madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Farole oo hadalka ku horeeyay ayaa ka sokow soo dhaweynta wafoodan kadib faahfaahin ka bixiyay waxyaabahii ugu miisaan cusla ee ka soo baxay shirkan xayalaha ay noola socdeen waa wax muhiim u ah Soomaaliya dhamaanteedba siiba gaar ahaan Puntland waxaana ay ahayd ajendada laga wada hadlay midda ugu horeysa sidii shirka soo socda oo Brussels la isugu tagaayo oo New Deal loo yaqaano nidaamka cusub wadamada ka soo baxay dagaalada sokeeyo oo burbur ka soo baxay oo jilicsan barnaamij loogu samayn lahaa horumarineed oo dib u dhis laga samayn lahaa ayay noola yimaadeen sidoo kale madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in dawladda Puntland ay si dhameystiran uga qayb gali doonto shirka 16ka bisha September ee sanadkan la filayo in magaalada Brussels ee dalka Belgium ka uu ka dhaco kaasi oo diirada lagu saari doono horumarinta dalka Soomaaliya ee Puntland diyaar u tahay inay shirkaas ka qayb gasho laakiin waxay ka qayb galeysaa magaceeda iyo statuskeeda ka qayb galeysaa hadii Alla idmo Balseed Xasan Sheekh kale sida media ka dhageystay saddex qaybood oo Soomaaliya ka qayb galaya buu yiri laakiin ka qayb galku waa inuu noqdaa wax u qalma magaca Puntland iyo qiimaha ay ka leedahay Soomaaliya inay leedahay qiimaheeda la timaado Puntland waxay tahay qaybta Soomaaliya ugu dambaysa oo aan wax la tarin dowladihii Soomaaliya oo 30 sano ka jiray iyo dowladihii isticmaalka ka horeeyay aan waxba ayan tarin ayay ka mid tahay sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wakiilka ururka midowga Yurub u qaabilsan Afrika ee Nick Westicott waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay sida wacan ee madaxda Puntland ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Garoowe waxana uu hoosta ka xariiqay in booqashadan ay ahayd mid diirada lagu saarayay arrimaha qabashada shirka magaalada Brussels hase ahaatee arrinta imaatinkan wafdigan uu horkacayay wakiilka ururka midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Afrika ee Nick Westicott ayaa waxa uu imaanaya kadib markii maalintii shalayta uu safar ciinkan oo kala ah uu ku soo maray magaalada Muqdisho halkaasoo uu kula soo kulmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Umar Maxamed Soomane Televisionka Caalamiga Universal Garoowe wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliland ayaa sheegay inay aad u liidato howlaha adeegyada bulshada ee deegaanada Bariga Sanaaga Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa markana warkan wuxuu ka soo diray Hargeysa wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliland Cali Jaamac Faarax Buureed
oo maanta xafiiskiisa ugu warramay qaar ka mid ah warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka warramay safar uu dhawaan ku tagay gobolada Bari ee Soomaaliland gaar ahaan bariga gobolka Sanaag waxaanu ka warbixiyay hawlaha shaqo ee uu ku tagay halkaas hadaan ka warramo booqashadii aan ku tagnay Sanaag Bari waxay ahayd booqasho hawleed oo dhowr arrimood isugu jirtay arrin siyaasadda xukuumadda oo ah in mar walba laga warhayo deegaamada iyo gobollada iyo dadka laga warhayo wixii qabaana la soo ogaado wixii loo qaban karo horumarina iyo wixii tala ahna dowladda la soo gaarsiiyo horta safarkaas wuxuu ahaa safar qaybahaas arrimtaas ay ka mid ahayd safarada arrimahan u tagnay waxaa kaloo ka mid ahaa hawlo kasoo dersay kasoo kordhay dhinaca maamulka faroole oo rabay inuu ka bixiyo doorashooyin ka qabto degaamada Sanaag Bari iyo qaybaha Sool ka mid ah arrintaas oo ahayd iska faragelin qaawan oo marar horena arrimo noocaas oo kale dhaceen oo maaragtay dowladdu ka howlgashay arrintaasaan muhiimadda waxyaabaha ugu muhiimsanaa u tagnay iyadana ka mid ahayd geest kalena waxa uu wasiirku sheegay in deegaanadaasi uu soo maray aada u liidato adeegyadeeda bulsho sida caafimaadka iyo waxbarashada wallaahi arrimaha bulshadu aada bay u liidataa haddii la eego xagga caafimaadka xagga biyaha xagga waxbarashada dee waxaad arkaysaa iskuul secondary oo meelaha qaybtood guryo kira ah ku jira xagga caafimaadka isbitaalkii isbitaaladu waa liitaan meelo badan oo aan lahayn maaragtay magaalooyin waaweyn oo aan xitaa rug caafimaad lahayn baa jira wadankaas dib u dhac badan baa ku jira inkasta oo dhowaan kal hore xukuumaddu mashaariic badan ay ka fulfulisay dhowr mashruuc ka fulisay meelaha qaybtood laakiin waa unbad caleel ku dhacday maaha wax wadankao dhan wada gaarsiisan cabdirashiid cabdiwahaab xuseen t v ga caalamiga universal hargeysa maamulka gobolka banaadir ayaa waxa uu asteeyey kawaana lagu qari doono xoolaha guud ahaan gobolka banaadir cabdicasiis okey ayaa warkan ka soo diray magaalada muqdisho magaalada muqdisho oo inteedii badan ay dib u soo laabteen adeegyadii bulshada ka dhexan jiray ee kal hore ku burburay qaranjabkii dalka soo maray ayaa iminka u muuqda kuwa dib loo soo celiyey kadib markii dalka ay ka hana qaaday nidaamka dowladda federaalka ahi maamulka gobolka banaadir ayaa maanta ku dhawaaqay in caasimada dalka ee magaalada muqdisho ay ka hirgeliyeen kawaan guud ahaanba lagu gowraco dhammaanba xoolaha lagu qalo suuqyada degmooyinka gobolka banaadir war saxaafadeed ka soo baxay xafiiska duqa magaalada muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka banaadir maxamuud axmed nuur tarsan ayaa lagu sheegay in wixii ku saabsan gowraca xoolaha loo asteeyey in lagu gowraco kawaanka degmada cabdicasiis kaasi oo lagu magacaabo kawaan bari oo dhammaanba lagu gowraci doono xoolaha suuqyada magaalada muqdisho laga bilaabo soddonka bishan afhayeenka maamulka gobolka banaadir maxamed yuusuf cismaan ayaa war fidiyeenad u akhriyey war saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska duqa magaalada muqdisho mas-uuliyiinta ay warqadani sida tooska ah ugu socoto waxaa la idin farayaa in aan xoolo lagu qali karin dhammaan degmooyinka gobolka banaadir laga bilaabo 3/7/2013 marka laga reebo kawaanka gowraca ee ku yaala degmada cabdicasiis ee loo yaqaano kawaan bari kawaankaas oo loogu talagalay in lagu qalo xoolaha si loo dhowro nadaafadda iyo caafimaadka bay'ada haddaba mas-uuliyiinta warqadani ogeysiiska ku leh waxaa iyagana lagu wargelinayaa in ay sidaas ula socdaan fiiro gaar ah guddoomiyaasha degmooyinka waxaa si gaar ah loo farayaa in aan la arki karin goob xoolo lagu qalayo oo ka baxsan kawaanka gowraca ee degmada cabdicasiis oo loo yaqaano kawaan bari cabdicasiis ibraahim axmed okey t v ga caalamiga universal magaalada muqdisho shir jaraa'id oo ay qabteen maamulka gobolka hiiraan ayaa waxay kaga hadleen xaaladda ammaan ee gobolkaasi hiiraan gaar ahaan magaalada beledweyne iyo inay soo qabteen raggii ka dambeeyey dalkii guddoomiye ku-xigeenkii maxkamadda degmada beledweyne iyo sidoo kale inay gubi doonaan lacag been abuur ah ee taala magaaladaasi maxamed cusmaan makaraan ayaa warkan wuxuu ka soo diray beledweyne
shirkan jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dawladda Soomaaliya iyo gudoomiyaha degmada Baladweyne Colonel Cabdi Bishaar Aadan Rooha ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladaha kala duwan ee ka jira magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan shirka jaraa'id oo ku hormaray gudoomiyaha degmada Baladweyne Cabdi Bishaar Aadan ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku hayaan rag falal amni darro ka waday muddooyinkii dambe magaalada Baladweyne waxa ragga gacanta lagu hayaa kamid ninkii dilka u geystay sida uu sheegay gudoomiye ku xigeenkii maxkamada oo laba habeen ka hor lagu dilay magaalada Baladweyne nimanka dambiyada geystay oo ah ninkii dilay Sheikh Xasan oo hadda gacanta lagu hayo saldhigga booliska ku xiran taliyaha qaybta booliska oo noo sheegay reportkiisa oo tafaftiran iyo ninkii dhaawacay daraasada Xaaji Guurow oo asagana gacanta lagu hayo qirteenna inuu asaga ahaa ninkii dhaawacay iyo nin xalay waqti ay ahayd toddobaadkii markii fiidnimo xilligii salaadda cisha banku tuur asagana magaalada dhexdeeda oo gacanta lagu hayo run ahaantii howlgalka ciidan nabadgelyo ee degmada Baladweyne waxaad ogtihiin in ay had iyo jeer u feejigayeen dhacdo kasta oo dhacdo ay ka daba tagayaan soona qabrayaan gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dawladda Soomaaliya Cabdi Faarax Laqanyo oo isna dhinaciisa ka hadlay shirka jaraa'id ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyin badan ay ka jiraan magaalada Baladweyne waxa uu gudoomiyuhu sheegay lacag been abuur ah inay ku soo noqdeen in lagu dhaco dadka reer Baladweyne asa ahaatee muddo 8-14 saacadood kadib ay maamulka gobolka go'aansadeen in lacagtaasi la gubo cidii lagu qabto iyadoo wado ka jira maal marka reer Hiiraan ha ogaadeen magaalada Baladweyne gudaheeda ayaa u baahan wax laga qabto waa ku ballan shacabka taasaan insha Allah xeedad u siinayna arrinta lacagaha faalsada ah arrinta lacagaha faalsada ah runtii aadan u xunnahay goor dhowr jeerna waa ka hadalnay shacabiga reer Hiiraan waa uga dignay in ay maaragtay iska daayaan dhibaatadaas iyada ah oo lacagtaasi ka waantoobaan oo aanay qaadan lacagtaas waan ka hadalnay in la joojiyo waxaad moodaa qaabka in la bedelay aanay joogsan ganacsatadiina aanay joojinayn moogtahay ay tahay in wax la dhowray inay tahay dowla go'aanka marka soo baxay waan idiin sheegayaa shacabka reer Hiiraan waxa weeye 8-14 saac oo ka bilaabata hadda wixii ka dambeeya qofkii lagu arkay lacagta shaqsi bakhaar mid gaari gacan ku deldelinaya mid gaari dameer ku wada lacagtaas waa dindiil qofkii lagu arko ciddii bakhaar u taalana waa laga qaaday waa gubaya shirkan jaraa'id oo ay maanta sida wada jirka u qabteen gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo gudoomiyaha degmada waxa uu imaanayaa xilli laba habeen ka hor dib loogu geystay magaalada Baladweyne gudoomiye ku xigeenkii maxkamadda Baladweyne Macalin Xasan Cilmi Ciyow iyaduna dhawaan sidoo kale lagu dhaawacay magaalada Baladweyne nin ganacsada oo si weyn looga yaqiinay magaalada Baladweyne Maxamed Cismaan Makraan Universal TV Baladweyne gudoomiyaha degmada warta nabada ee gobolka Banaadir ayaa waxa ugu baaqday ganacsatada degmada warta nabada inay ka qayb qaataan dayactirka iyo dhismaha laga wado degmadaasi Hani Xaji Maxamed ayaa warka ka soo dirtay Muqdisho degmada warta nabada deeq Cabdiqaadir Axmed oo shir jaraa'id ku qabatay gudaha degmadaasi ayaa sheegtay in looga baahan yahay shirkadaha ganacsi ee ku yaala gudaha degmadaasi warta nabada ee gobolka Banaadir in ay gacan ka geystaan dhisidda wadooyinka burbursan ee dhexmara gudaha degmadaasi iyadoona dhanka kale sheegtay in looga baahan yahay shacabka ku nool halkaasi in ay gacan ka siiyaan horumarka degmadaasi maamulka waxaan rajaynaynaa dadka iskala shirkadaha shirkadaha iskama aysan iman shirkadaha waxay ku dhisan yihiin dad diigooda waay dowladan markii nimanka cadawga ay haysteen dad badanaa agoon u noqday dad badanaa waalidiintooda ku waayay dad badanaa in caruurtooda ku waayay hooyooyin badanaa wiilal badan lahaayaa maanta gablan ah aan waxba haysanin marka annaga shirkadaha waxaan u sheegaynaa inay ka qayb qaataan haddii ka qayb qaadan waayaanna inaa albaabada iskugu dhufaneyna sababtoo laamiga quruxda badan ee degan yihiin waxaa ku dhintay ragga ku dhintay muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa gudaha degmada warta nabada ee Wardhigley waxaa ka socda howlo nadaafadeed iyo burburinta goobaha sharci darrada ee ku yaala halkaasi kaa oo ay wadeen mas-uuliyiinta degmadaasi waxaana maanta howlo nadaafadeed ay ka sameeyeen mas-uuliyiinta degmada warta nabada wadada 30ka halkaasi oo wadada marta ay muddooyinkii ugu dambeeyay ahayd mid burbursan waxaana ugu dambeyntii ay sheegtay gudoomiyaha degmada warta nabada ee Wardhigley deeq Cabdiqaadir Axmed in ay sii wada doonaan howlaha nadaafadeed ee ka wadeen gudaha degmadaasi muddan waxaan ka shaqeynaynaa jidadkan weli laamiga ma iman xabar jidid way jirtaa dhowr jid aan u gudubnay insha Allah laamiga markaa ka baxnaan rajaynaynaa inaan ka shaqeyno waxaan rabaa inaan u sheego dadka magaaladan degan haddees iskaashan hal qof keligiis wax ma noqon karo maamulka haddees shacabkii odayaashii waxgaradkii aysan la shaqeyna ma shaqeyn karo Ani Xaaji Maxamed Universal TV Muqdisho
شر لغو تاغيرا يهي دولادا صوماليا ايه نمد كسو دباليد دا غوبالادا جوبوين كا ايا وحال لغو قبطا يمغالادا نيروبي ايه عاصمة دا دالكاسي كينيا حمد محمد كديا ايا واركا كسو درتاي نيروبي kana way kasoo qayb galeen xil dibaano wax garad dhalinyaro haween iyo salaadiin kasoo jeeda deegaanada gobolada Jubooyinka ayaa si weyn looga hadlay xaaladda guud ee goboladaasi iyo doorka dawladdu ay ku leedahay taasoo lagu taageerayay wada hadalada bilowga ah ee ku saabsan dawladda federaalka Soomaaliya kasoo doorto ayaa si weyn uga hadlay doorka dawladda iyo fahamka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanadaasi sidoo kale Sultan Faarax Sultan Maxamed Nageeye iyo Sheekh Maxamed Ibrahim Shakool iyo Liibaan Culow ayaa kamida masuuliyiintii ka hadashay shirkan maanta la isugu yimid ee ka dhacay magaalada Nairobi gaar ahaan xaafada Islii Soomaalida waxay ka kooban tahay bulsho farabadan waxa weeye waa siyaasiyiin aqoonyahan culimo u diin salaadiin haween aqoonyahan iyo dhalinyaro waxaan jeclaan lahaa inaan idin ku baraarujiyo idinkoo ogsoon oo iga wada aqoon badan oo iga wada xog ogaalsan nin walba roolka uu leeyahay inuu qaato sida cibaadadu aan u kala duwanahay shakhsi shakhsi ay noogu saameeyso ee qof walba isagu haduu san tukan ama cibaadaysan oo Allah u xisaabsamay inuu qof walba isagu laazimo inuu xilka saaran yahay arrimaha dib u heshiisiinta iyo dib u soo kabashada iyo arrimaha dhibaatooyinka ka socota Soomaaliya xal u helideeda inaan shakhsi shakhsi isaga saarno aad iyo aad baan u taageersanahay in wada hadalkaas bilowday la tantaabiyo oo ma arti mataqaan la sii wado hase ahaatee mid baa meesha jirta oo ah in maanka lagu hayo hadday ahaato dowladda federaalka iyo hadday ahaato reer Jubbaland ummadan waxa weeye masiirkeeda ayada iskale ummadan kulley waa dad fara badan وقال بليهين سلادين بليهين سياسيين بليهين وحارب مسجد كيغا إنه أحاضر سي وذا هذا الكاس ومرا أردلو وذا هذا الكاس ووقت كالو إن كتن قاتان دمان دكا كالدوان وذا تشي إيا وذا هذا الله صعبا وصعبا ويننا آد بانو دير قلنينا والسلح خير إلهي سبحانه وتعالى مركو كهذي والسلح خير قولو قولو لا أنت يدو حنقون كرتا مجرتو قولو قولو لا أنت يدو حنقون كرتا مجرتو in waxa labada taraf ku jira laakiin nasiib darro yaani ummad kasto isay saadaad aragto waxa ku jira dad extremist ah ama ba xaqjir ah labada dhinacba oo ma taqaana diidan dadkii inay isu yimaadaan oo waxa la isku ceebeyni in la isu yimaado dawladda xil ka soo noqoto dadkeedii banahay Jubbaland waxay ka tirsan tahay dawladda Soomaaliya waxaan nahay dadkii wax ka soo dhisay 4.5 ka ahaa waxaan kulanahay xukuumada ugu adag ee dawladda anaga iska leh reer Jubbaland baa iska leh hadday xilibaan noqoto xilibaanada ugu adag anaga leh hadday noqoto wasiirada ugu adag anaga leh marka dawladdu waa tendiye Xamdi Maxamed Kadiye Universal TV Nairobi bulshada ku dhaqan magaalada Aishaa ee gobolka City ee deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa waxa soo dhaweeyeen dhismaha wadada tareenka ah oo sii mari doonta degmadaasi Axmed Kaabe ayaa warkan wuxuu ka soo diray jigjiga degmada Aishaa oo isku xidha dalka Djibouti iyo dalka Ethiopia ayaa waxa ka socda mid ka mid ah mashruucyada ugu waaweyn dalka Ethiopia kaasoo ah dabaha xadiidka ee tareenka waxaana bulshadan iyadu soo dhaweeyeen dhismaha wadadan cusub ee tareenka hirgelinaysa shirkadda Jayneeska ah waxaana guud ahaan inta u dhaxaysa dalka Djibouti iyo dalka Ethiopia oo tareenkani loo sameeyay dhab xadiid ah oo dhererkiisu u gaaray 800 oo kilometir waxaana bulshadan ay warbaahinta u sheegeen inay soo dhaweeyaan dhismaha wadadan xadiidka ah ama dhabaha tareenka oo marayo oo ah mid cusub isla markaana ah casri wuxuu xadiidka Djibouti iyo Ethiopia laga sameeyay waa xadiid ka gadisan kii hore oo kani waxa la yiraahdo shamandafe Ethiopia railway baa la yiraahdaa kii hore labada dalba wala lahaa kan Ethiopia leh oo wuxuu ka koobayay ilaa 800 oo kilometir ee ku dhow gudoomiyaha degmada Aishaa mudane Maxamed Cabdi Jaamac ayaa ka warbixiyay inta kilometir oo tareenkan uu ka marayo degmada Aishaa ee gobolka City waxaa jira mashruuca labaad ee Ethiopia oo ah mashruuca tareenka isku xiraya Ethiopia Djibouti oo isku xiraya Sudan iyo South Sudan ba mustaqbalka la filayo inuu tago hadda laakiin mashruuca socda 800 oo kilometir oo Djibouti ilaa Addis Ababa weeye mashruucaas waa mashruuca tareenka cusub oo ay ku baxayso lacag 7 bilyan
oo dollar ah ruuntii si habsami ayuu degmada uga socdaa ee shaqo meel wanaagsan buu maraya isagoo muddada la bilaabay ay aad ay u yareey degmada ay shaqo wuxuu ka maraya 73 km oo deg qabalaha laas xalaad dhagago cadeeyle iyo doonle afarta qabale ayuu ka maraya 73 km si habsami ayay shaqadu u socotaa waxana tareenkan oo si maraya qaar kamida degmooyinka oo simaada gobolka city waxana bulshadan ay sheegeen in ay barbar taageen shirkadan sameeyneysa dhismaha wadada isla markaana ay ku garabseenayaan dhamaan hawlaha ay wado maadaama ay qayb ka tahay horumarinta dhaqaalaha iyo kobaca waxana shirkadan sameeyneysa dhabaha xadiidka oo shirkad laga leeyahay dalka jaynaha ayaa waxay xarun ku leedahay magaalada Dirdhabe waxana dhawaan soo booqday masuuliyiin ka tirsan dawladda dhexe ee federaalka ee dalka Itoobiya ee dawladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyagoo u kuurgalay guud ahaan geedi socodka shirkadan sameeyneysa dhabaha xadiidka tareenka casriga ah ee isku xiraya dalka Djibouti iyo dalka Itoobiya waxana sharaxaadda ka siiyay maamulka shirkadda iyo injineerada ka howlgalaya waxana ay sheegeen in waqtiga lagu talagalay iyo qorshihii lagu talagalay lagu dhameyn doono dhismaha wadadan isku xiraysa labada dal ee walaalaha ah degmada ay shaca waxay ka tirsan tahay gobolka City waxana xaruntan dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay u jirtaa masaafo gaaraysa 360 km waxana degmadan ay hodan ku tahay xagga khayraadka dabiiciga ah gaar ahaan duurjoogta taasoo ay ku dhaqan yihiin dhamaan noocyadeeda kala duwan Ahmed Kabe telefishinka caalamiga ah Universal Jigjiga munaasabad ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta degmada Laascaanood iyo qaybaha kale ee gudisan ee bulshada degmadaasi ayaa waxa lagu qabtay jaamacadda Nugaal ee magaaladaasi iyadoo halkaas laga hadlayay talaalka iyo ida magaaladaas lagu helay ama laga helay xanuunka dabaysha sida warkan uu ku soo diray Krama munaasabad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka xildhibaanada golaha deegaanka bahda caafimaadka gobolka iyo dadweyne kale oo lagu daahfurayay talaalka dabaysha ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood kulankan ayaa lagaga dhawaaqay in laga helay gudaha magaalada tan Laascaanood dhallaan uu soo ritay cudurka arruurta kala dhantaale ee dabaysha kaasi oo si xawli leh u faafa isla markaana saameyn weyn ku leh dhallaanka Marwa Xaliime Xasan Basaas madaxa hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ee gobolka Sool oo munaasabadaasi furtay ayaa si adag uga hadashay saameynta cudurka dabaysha iyadoo nafarin u dirtay bulshada gobolka Sool sidoo kale waxa munaasabadaasi wacyigelinta la dagaalanka iyo dabargooynta cudurka dabaysha hadal ka jeediyay gudoomiyaha gobolka Sool Maxamed Faarax Aadan iyo isudhuha wasaaradda caafimaadka Dr. Muuse Geelle oo labadooduba iftiimiyeen cudurkaasi uu khatar ku yahay mustaqbalka dhallaanka soo koraya ee kampaynkan wuxuu qorsheysnaa inaan Ramadaan gudaheeda la qaban ee la qabto 18ka bisha 8aad oo Ramadaanta dib looga reebo waxa keenay in hadda toddobaad la soo hormariyo xilligan ay Ramadaan tahay la qabto arin emergency ama degdeg ah oo timid arintaas waxay ahayd in ilmo yar oo cudurka dabaysha qaba laga helay magaalada Laascaanood roonkan kii inooga horeeyay oo aanu qabanay bishan July koodeedii baynu qabanay iminkana waxaanu ku jirnaa 25kii intaas ay u dhaxaysay koodii markay mu qabanaynay waxa weeyaan may jirin arrintan ah inuu cudurkan jiro waxaan dadka kala hadlaynay roonkii hore kala hadlay inay baasha Muqdisho marayso baashaan Muqdisho bay dhawaa ku ogeyn maanta waxaanu ka hadlaynaa inay Laascaanood marayso waana suuragal inay gobolada oo dhan ku fidsan tahay ee aan weli la soo qabanin waxaanu hadii saal loo shaqeeyo in lagu guuleysan karo kii anaga ahaa yani halka joogay ee qaaday ee xanuunkaas u yimid iyo mid yimid labadaba waa la heli karaa cudurka dabaysha ayaa isagu kala dhantaala ubadka iyadoona halkii cunag ee uu haleelo uu gaarsiin karo ilaa 100 caruur ah oo kale taasi oo ka dhigaysa cudurkan mid si dhaqso ah ugu talaabi kara deegaanada aad u kala durugsan Aadan Maxamed Karaam Universal TV intaasi ayaan daawadayaal waxaan ku soo gabagabeynaynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idin kaga soo gudbinayna telefishinka caalamiga Universal studio-sa ku yaala magaalada London warkana waxaan idin soo jeedinayay anigu ah Tulwaaye intaan daawadayaal warkan warka xiga hadii Allaah wadaa ogolaado aan mar kale ku kulmi doono dhankayga waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh